بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. ولا لا يالكسو دوادا برنامج كيني لورنايي برنامج كيني اد هلكن ساعدهن او كلا يي وقتigan اد uga baratayn TV ga star ee magciisu ha ku dayo bara oo ku dayo muwaadinkaaga danta guud wax weyn ka soo qabtay rubuc qarnigi tagay ee ku dayashada mudan ama marka la soo gaabiyo la ilaahada haliyay waxa maanta hadii biin maayo aanu nasiib u yeelanay oo fursad qaali ah Dr. Professor Haliyey Hussein Abdullah Bulhan oo ah dhaqtar caan ah oo hadii biin maayo wadanka aad iyo aad looga yaqaano oo runtii hadii biin maayo shaqooyin aad u badan haya shaqooyin aad u badanna ka soo qabtay hadii biin maayo adduunweynaha iyo Somaliland ba ayaanu maanta ku soo baxay dadka la soo doortay ee lagu soo doortay hadii biin maayo dhowrka masalo ay ka mid yihiin hadii biin maayo caafimaadka tacliinta hadii biin maayo qadiyadda Somaliland u ololeynteeda sidoo kale wuxuu kulan ku soo baxay hadii biin maayo qoraalka iyo hadii biin maayo horumarinta tacliinta sare caafimaadka hindisaha iyo u doodida maaragtay hadii biin maayo arrimaha Somaliland marka Dr. Professor Haliyey ku soo dhawoow barnaamijkan wad maadsantay soo dhawow waxa ujeedada barnaamijka ay tahay Dr. in hadii biin maayo dhalinyarada ku daawanaysa wixii aad soo qabatay ay kaaga daydaan oo hadda dayashadiina waa in la helaa noloshaadi waxay ka ogaadaan bal marka waxa noo sheegtaa xaqii aad ku dhalatay anuu waxaan ku dhashay Ethiopia horta markii hore magaalada Harar la yiraahdo ayaan ku dhashay waqti qiyaas ahaan Soomaalida waqtiga aan dhashay ama adigu dhalatayba hospital la laguma dhalan guri baa lagu dhashay taariikhina dami jirin qiyaasii 1900 Ilaahay baa mahadle maanta halkaas maaragtay ina soo gaarsiiyay Dr. Hussein ma nooga warrami kartaa waxbarashadaadii hoose dhexe iyo tii sare wax ma nooga sheegi kartaa anigu markii hore waxaan ka bilaabay waxbarashadayda Ethiopia magaalada Jigjigaan ka bilaabay elementary school-kii bilowgii iyo school-kii dhexe waxaan ka dhigtay halkaa marka Ethiopiaan ay ahayd oo deetartan aad iyo aad goor walba jooga ayay ahayd kaas sideedaad markaan ka baxay Ethiopia number 2 gii baan ahaa Ethiopia oo dhan imtixaanadii ahaa number 2 gaan ahaa dugsiga dhexe dhexeeda markaa maxaan ku jiraa ardaydu aad bay u badnayd oo school sidii secondary school loo gali lahaa ayaa aad u adka imtixaanka waxa lagu baxay dhowr iyo 40 marka average la isku soo qaado anigu ilaa 90 iyo dheeraad baan ku jiray marka kii labaad baan ahaa markii aan ka baxayna Harar baan ku noqday Harar baan markaa secondary school-kii ka dhigtay kadibna Mareykankii baan tagay oo aan jaamacadda halkaa ka galay waxyaalaha maaragtay hadii biin maayo dadku kugu soo doorteen waxa ka mid ah horumarinta tacliinta sare ee Soomaaliland caafimaadka hindisaha iyo qadiyadda u doodida Soomaaliland iyo qoraalka waxyaalaha la yaabay in markii aan ku weydiiyay CV-gaagii kuuri CV-gaagii kooban si aad ii sheegtay adigu tiri afar buug buu CV-gaagii noqday wax maskaxdeeda ka yar weynaatay ayay noqotay bal wax ma nooga sheegi kartaa hawlaha soo qabatay ee lagu soo doortay hadii biin maayo nooga iftiimi wax bal horta tuu horeysa xogaa waxaan ka oran lahaa in waxbarashadeedii Mareykanka Amerika aan tagay saddex jaamacadood baan galay saddexda jaamacadood ee kuwa ugu wanaagsan ayay ku jiraan oo Harvardna ka mid tahay Boston University marka saddexda jaamacadood waxaan ka qaatay 5 degree baan markaas ku duubto laba bachelor ah laba masters ah iyo mid PhD oo dhaqtarnimo ah markii aan deedalka ku soo noqday qoraaladayda horta lama yaqaan halkan Soomaaliland waa af Ingiriis baan ku qorayo adduunka kale wax badan baa laga yaqaan dhaqtarnimadayda iyo macallinimadayda la yaqaanaa halkan dee maxaan ku jiraa gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa tan imika aan wado waxaase la ogi
iyo hawlihii kale ee qabtay oo inuu ka sheekaysanayno ha waa yahay waxaad fursad u heshay jaamacadihii ugu waaweynaa ama ugu caansanaa ee aan ka sii xusuusto jaamacadda Harvard University la yiraahdo runtii dadaal badan baad ku gaadhay halka maaragtay allana ha kuu sii siyaadiyo markii aynu sheekaysanaynay Dr. Xuseen hadii biin maayo wuxuu ii sheegay in markuu shaqada ka bilaabay Mareykan dhowr iyo labaatan sano horteed uu qofka ku arki jiray ama uu counseling u sameyn jiray saacaddii uu ka qaadi laga qaadi jiray $250 oo imika dee malaadee $1,000 ku dhowdhow sidoo kale waxa uu ahaa dhaqtar yacnihi Mareykan aada iyo aada looga qadariyo iyo caalamka oo dhan aada looga qadariyo xagga xanuunkiyada maskaxda aada iyo aada nin looga qadariyo weeye oo runtii Somaliland ay nasiib u yeelatay inuu kasoo dhex baxo bal hadii biin maayo qodob qodob ma soo koobi kartaa hadii biin maayo qodobadaas sidii aad wax uga qabatay for example jaamacadda Hargeysa oo runtii kala daadsan oo hadii biin maayo u baahneed qof adag oo gudoomiye adag u baahneed ayaad hadii biin maayo gudoomiye u noqotay bal nooga sheekee way horta markii hore anigu deyntii aan Mareykanka joogay aan wax ka baranayay waxa bilaabmay halgankii si aad bareen lagu la dagaalamay waxaan ahaa dadka xagga qoraaga iyo wixii kale khudbada laga bixiyo meelo fara badan halgankaasaanu ka qayb galay anagu dhalinyarada markaanu ahayn US Congress-ka laba jeer baan ka bixiyey hadallo la weydiinayo qadiyada iyo xaaladaha meesha taagan kadib jaamacadda aan ka dhigayay Boston University waxaan helay inaan wax la yiraa tenure oo ah mar haddii ay ku ansixiyaan in weliga aad ka shaqeyn karto lagu eri karin halkaasaan ka gaadhay markaa professornimada kadib waxaan samaystay company anigu consulting firm la yidhaa oo xaggan caafimaadka iyo ku saabsan sanadkii waxaanu markaa samayn jirnay ilaa $30 million oo kale ayaanu samayn jirnay sanadkiiba markaa anigi nin kalun baanu ahayno kampanigaale markaa waxaanu kulahayn xafiisyo fara badan Mareykanka Boston Washington area Virginia labaanu kulahayn Maryland baanu kulahayn Arkansas shaqadaadu markaa waxay ahayd hadii biin maayo la talinta dadka hadii biin maayo la talinta waliba markaa inta waan wadnay oday hospital iyo waxa waan ka shaqeyn jiray laakiin tani waxay ahayd hospitalo iyo goobo Mareykanka ku yaala sidii loo tababari lahaa dadkooga sidii loola talin lahaa daraasado looga sameyn lahaa aakhirkiina waxaanu galay in maxaan ku jiraa international consulting firm oo teams loo soo diraa Afrika iyo Asia iyo Latin America ayaa markaa aanu lahayn taa oo socota ayaa dee dagaalo sokeeya halka ka bilaabay Soomaaliland oo meel wanaagsan aan waxno marayaa waa 1904 November 1904 ay halka ka bilaabatay laba bilood kadib Hargeysa baa joogaa anigu Hargeysa markaa sidii nabadeynta ayaa hawshii ugu horeysay ay ahayd ayaa ka qayb qaadatay markaa waxaan soo uriyay aakhirkii team aanu hawl wada galay oo dibadda joogo reer Soomaaliland sidii nabadda loo dooni lahaa oo qurbajoogu uga qayb qaadan lahaa ee maxaan ku jiraa markaa Allaah yarhamu madaxweynihii hore ee Maxamed Ibraahim Ciigal ayaa meesha joogay fikradaasina way noo hirgashay dad fara badan baa ka qayb galay markaa alxamdulillaah tiyo laga wada hawl galay nabadiina waa tii timi anigoo markaa isla hadana ku noqo Mareykankii ku noqo oday hawlahaygii iyo kampanigaygii wixiiba meesha yaalay ayaa waxaan intii aan joogay arkay xanuuno fara badan oo dee aan takhasuskayga ahaa iyo dadka dhibaatada haysay xanuunkan dhimirka ayaan arkay ayaan aad u arkay guryihii lagu hayo dadkii markaa timiba hadii biin maayo guri walbaba waxaa la odhan karaayay hal qof oo silsilada ku xidhan oo xanuunkaas maskaxda u hayay ayaa jiray ayaa aad u buuxay meesha ma garanaysa dadkuna aad ugu dhibaataysnaayo dhaqaaluhuna wuu xumaa burbur baa lagu dhex jiray markaa
dadriga leega ka haysan jiray guriga leegu yimid jiray waayo baahida aad u badnayd marka waxa ila noqon kari weeyday inaan anigu danahaygi uun intan iskaga jeesto iska dhaqaaqo marka waxaan go'aansaday in aan dalka joogo wixii aan qaban karaayo aan qabto ee hawshii baa wali ku jiraa okay marka hadii biin maayo waqtiga baahida xoog leh ay jirtay dhaqtarka dhimirka ayaa joogay wadanka ee kala hadii biin maayo ku heli mise kaligaa baad ahay maye wallahi waa joogeen on and off waa joogeen intaan anigu ogahay marka waa joogeeno nin huu la yiraa wuu joogay Dr. Hu waa joogay gaboosna mar dambe ayuu isaguna dee yimi oo maxaan ku ilaahaa hawshan isna galay laakiin intaan ogahay labada un baa markaa joogay imika qaar dhalinyari waa ku soo biireen waa ilaahay mahadii ka ballaaran hawshu dhowr qof iyo ma garanaysa alxamdulilah marka waxaad wajahday hadii biin maayo dhibaatadii weyneed ee la wada garanayo ee guri walaaba inan ama inan ay ku xidhnayd hadii biin maayo ee culayska aynu ogeyn aynu soo marnay xagga tacliinta jaamacaddii hargeysa guddoomiyaad ka noqotay bal iyadana wax nooga sheeg markaa horta intaan maxaan ku yidhaa jaamacadda aanan bilaabin Academy for Peace and Development waxa weeye hay-ad ku taalla halkan oo nabadaynta ah golaha nabadaynta oo magaranaysa aanu samaynay ayaan waday in shan sano ah oo dib u heshiisiintii weli la socota iyo wacyigelintii dadka iyo daraasado fara badan oo aanu ka samaynay kadib ayaan maxaan ku yidhaa anigu wareejiyey hay-adda markaanu dhisnay oo aada u socoto dee magacna ku yeelatay dalka oo daraasado fara badan aanu qoray oo maxaan ku yidhaa tiim wanaagsan oo isku dhafan baanu ahay kadib markii aan wareejiyey anigu waxaan bilaabay qoraalladaydii baan dib ugu noqday isla waaga waxaan bilaabay dood la yidhaaho caawa caqli keen caawa caqli keen oo aada iyo aada loo xiiseynayo dadku ma garanaysaa doodaha ka qayb galeen marka muddo intay socotay ujeedadu maxay ahayd ujeedadu waxay ahayd wacyigelin dood in meesha dimuqraasi waxaan la yidhaah dadku ay hadli karaan afkaar lala iman karo dood iman karto oo dadku ma garanaysaa afkaar kala qaadan karaan oo fikirku inuu macno leeyahy bini aadamku marka uu fikiruu wada fikiro waxqabadku halkaasuu ka imanaya waxbaa la hiigsanayaa meel baa loo jeedaa tiibaa laysla falanqaynayaa la eegayaa dariiqa loo maraya laga wada hadlayaa taasay ahayd marka dowladii daahir riyaale ayaa qoonsatay waayo way dhibsatay aada bay u dhibsatayo xukun koox waloo xukun haysa adduunyada waxay jeceshahay shacabkaygu inuu madow ku jiro oonay waxba ogaanin soo maad gara markaa haddii aad wax ifiso way necab yihiin taa way diidaan waayo meelshaa madow ee dadkaasi kala daadsanee maxaan ku yidhaa iyagii aan garanayn dee waxa xuquuq ay leeyihiin iyo waxay xil saaran marka aanay garanayn oo iyagii isku jeestaan ayay sidaasay jeceshahay inay xukunka ku wado waayay baryaha waxa kaloo maaragtay runtii dad badan ay mogan yihiino in yar un ay garanaysaa inaad tahay ninkii ugu horeeyey mobeelkan iminka cid walaa gacanta ku sidatay miyi iyo magaalaba lala dhex maraayo ee qofku qaar sitaan laba ama saddex sitaan inaad hargeysa aada markaa ka bilowday mobeelkii ugu horeeyey shirkadii haddii biin maayo markaasi jirtay magaceedii baad markaa waxaa la odhan jiray sidko ayaa la odhan jiray sidko ayaa la odhan jiray taana waxay igu kalifaan dee ma garanaysaa dalkan umaan iman inaan ka shaqaysto runtii oo dee shaqada alxamdulilah maraykan baan aada ugu wanaagsanaa dhaqaalahayga iyo wax walba halkan waagaa animi nabadayntiina aanu wadnay waxaan horta dhisay center la yidhaaho civil centerkiisoo garan maysid civil centerkii oo dumay oo markaa dhulka yaalla ayaan dhisay oo halkaasaan dadkana ku daweyn jiray civil centerku waxa weeye meeshii ingiriisku dhisay ee hadiiiaayo dadka lagu daweyn jiray magaalada bartankeeda bartankeega iyadoo markaa magaaladu
area meesha soo dhani way qaawaneed ciidmay joogin dadku way la yaabnaayeen maxaad u dhisay saaba la oran jiray bal meesha lagu ma soo noqonaayo annagu waxaan ogaa in de lagu soo noqonaayo nabad mar hadii ay timaado civil center kaasi dadkan ku daweyn jiray dawooyinkan keen jiray free baan ku daweyn jiray oo waxba kama qaadan jirin arday dhalinyaro iskuuladii ka baabeeyna waxaan waxaan ugu dhigi jiray computeradii uu horeeyay dalka markaa la keenay wax lagu barto halkaas markaana aan keenay kadib markaan taawaday ayaa ogow hawshaydi company-gaygii Mareykanka ahaa wali waa socdaa marka galabtii baan tagi jiray laba company laba telephone company midna Soltelco waa midna Sidco ayaa loo oran jiray galabta markaan tago ayaa waxaan arki jiray dad fara badan oo dhulka fadhiyo oo sugaaya telefoon dibadda sugaaya oo qaalib u ahaayo dad waxay ka qaadayeen Ethiopia baa loo tagi jiray ilaa dad sababa haa wax markaa laga qaadi jiray $2 iyo 57 centim meritki go go ayo oo ana dhaysan fursad markaas aan anigu dadkii meesha ee kampaniyada waday baan la hadlay oo arday dadku waa dhibaateysan yihiin waxaan laga daayo oo ila qaadan waayeen markaa kampanigaygi iyo tiimkaygi Mareykan ayaa la hadlo nidi telefoon baynu sameeyneynaa halka ka sameeyneynaa nobody doona kampaniyadu markaa tiib aanu ku bilownay mobile-kii uu horeeyay baan halka keenay markaas aan ka dhigay markiiba dollar iyo 7 centi caadiga waqtiga caadiga ah habeenkii 9ka wixii ka dambeeya iyo ciid iyo jimcaha iyo waxaankaasana adduunyada meeshii aad wacdaba 8 centim buu ayuu ahaa markaasaa lagu soo meeshii lagu soo xoomay haye labadii company baa loo gali waayay haye way yimaadeenoo waxay jiraan warbal meel dhaxayn isugu nimaadne aadna kor soo yar qaad aadnana hoos aan u dhigno haye asan tiidayo nidiidee ma yeelayo uma baan gelin meesha lacage dadkan in loo dabciyo ma garanaysa ayagii telefoonkii ay helaan ku hadlaan adduunkii la hadlaan oo waqtiga xoolihii la dhoofinayna waa la joojiyey dadku aad bay u dhibaataysnaayeen marka telefoonkan waa loo baahnaa taa horta waan sameeyay hase yeeshee marka dambe dhibaatooyin kale meeshii ka yimi oo inuu deeg ka wada hadli doono kadib markii aan taa sameeyay ayaa anigoo hawlahaygii iska wata ayaa waxa la yiri jaamacadda Hargeysa burburaysa oo maxaan ku jiraa dhibaato ku jirta marka kaalayo qabo markaa waxa ku yeeray ha markaa waxa hayay madaxweyne ku xigeenki gaar ahaan Axmed Yuusuf Yaasiin iyo team magaranaysa gudiga ku jiray ayaa ila soo hadlay waxa yiraahdeen war meesha waa burburaysa kaalay qabo lagaaga maarmi maayo ha markaa ana waan ogaa dhibaatooyinka meesha yaalay oo deynta dalka waan joogayo khilaafka iyo mushkiladaha iyo waxa yaalay marka runtii marka uu horeysii maan doonayna inaan deem maxan ku raad dhex galo hase yeeshee markii la yidhi maye laga maar maye kaalay ayaa waxaan idhi waayay laba sano ayaan qabanayaa oo sifeynaya hagaajinaya kadib labada sano waan ka tagayaa marka laba sanadood baad u hurtay ayaan u huray oo kaliye waddanka marka ka jirtay tii labaad marka Cammuud laga yimaado labadaas ugu muhiimsanaa oo meesha jiray marka de waxaan idhi laba sano ayaan ka shaqeynayaa hagaajinaya hadii Ilaahay ila markii warqad ay dhiibeen ay leeyihiin maxaan ku jiraa gudoomiyaha cusub iyo wixii maxaa macluumaad ee ilaa dhowr xaashiyado ay soo diyaariyeen dhaqaalehiigu wuxuu yahay xaaladeedu wuxuu yahay ayaa gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Dr. Xuseen Cabdullaahi Bulxaan mushahar $2,200 gudoomiye ku xigeenka labaad hebel Ibrahim waxa way Mubarak Ibrahim Aar iyo kiisada saddexdayduba $2,200 baan qaadanayna dollar ma dhaafsanayn waa la yaabay horta ma aha lacag doon kala dambeynta ayay khaldaysaa moogtay $2,200 marka haday 5 igu dari lahayn ma 2 igu dari lahayn ee gudoomiyihii dhabtaan ahaan laa way ka kaalay markii aan warqadii ka soo qaadtay maalintii ku xigtay ayaa UN ka oo Suudaan marka laga shaqeynay ayaa warqadii timi la leeyahay waa ka shaqaan ku hayna kaalay horar waan u qortay run ahaan marka mushaharada marka ay ugu ballan qaadayeen marka isku wada duubto kun iyo maxaan ku jiraa bishii ayaa 18,000
team dano isku dhafan oo meesha jooga ayaanu meeshi nadiifinay si wanaagsan oo wixii sharci ay lahayd jaamacadii ayaanu u wada dhisnay oo maanta alxamdulillaah halkii team kalena dawaayimiyo waa wanaagsan yahay waa hagaag marka hadii biin maayo waxa weeye een danahaagi iyo maaragtay shaqooyinkaagi aad lacagaha badan ku sameynaysay ayaad sacrifice u sameysay markaad aragtay waddanka dhibaatooyin badan oo jirood indhaha ka qabsan kari weydi oo danta guud haddii biin maayo helanaantiibaad haddii biin maayo u xowsiibatay haddii biin maayo xagga qoraalka isagana bal nooga waran qoraaladaydu horta waa badan yihiin intii aan dee dalka joogay arrimaha soomaaliyeed iyabaan in badan uga qoray ilaa dhowr buug waan ka qoray qaarna way ii yaalaan oo weli maan daabicin ilaa horta ilaa shan bug waan qoray oo qoraal ah daabacan shan kale qiyaas ahaanna way ii yaalaan oo inaan soo saaro laakiin aniga waxa la igu yaqaana maraykan hadday noqoto ilaa afrikada kale oo weliba aan waraaqo weli ka helo iyo yurubtaba waxa la igu yaqaana halkan cilmi nafsiga guud ahaan iyo cilmiga qoraalkiisa laygu yaqaana oo maaha ka soomaalida uun magaranaysaa bugaagtayda ka waramayse cilmigii kale ee magaranaysaa cilmi nafsiga ahaa kaasa laygu yaqaana weli bugaagtayda waa la iibiyaa okay waa yahay haddii biin maayo iyadana qadiyadda soomaaliyeed haddii biin maayo waad u doodaa waxyaalo badan baad ka qortaa bal iyadana wax yar nooga iftiini horta dee marka ugu horeysa anigu sidii ardaynimaba aan ugu jiray doodaha maxaan ku idhaahaa inkastoo dee maraykan aan ku noolaa horta maan ilaawin meeshaan ka imi asalkaba meeshaan ka imi maan ilaawin oo wixii aan qaban karaayo waan qabanayo maraykan ha noqoto iyo dee dalka markii dambe aan kusoo noqday sababtana aan kuu sheego anigu ina yaroo waxaan ahaa maxaan ku idhaha agoona ilan qof waliba waxbaa daara waxbaa daaro oo maxaan ku idhaha higsigiisa anigu ina yaroo agoonaana malcaamad qur-aan baa laygu daray tii anigoo dhigtay ayaa markaa maxaan ku idhaha iskuul inaan galo ayaan deed doonay ilaahu naxariisto hooyaday ayaa waxay tiri bay iskuul kuma geynaaye kristiyaan baa layska dhigaaye af qalaad iyo balaayad baranaysaa iska joog anna markaa dee maxaan ku idhaha waxaan arkay ardaydii ila da-da ahayd waa bayaashood geeyeen iskuul soo maad garan anigu markaa hooyana waa taaso dee ile maxaan ku idhaha maiga jiidanaysa marka iyada waxaan ku yidhi maya gelinkii dambe waxaan dhiganayaa madrasada carabigii iyo qur-aankii iyo wixiiha gelinka horena halkaasaan dhiganaya markaasay tiri anigu kuma geynaaye habeen akhre la weydiin maaye cid ku geysa oro doono marka rag odayaalaho maxaan ku idhaha hudheel fadhiya uu galabay ahaydo dubnadii waxaa ciyaaraya ayaan u tagoon idhi iskuuli geeye imay maqlin dubnadaasay ku mashquul ahaayeen mid baa aakhirkii igu soo jeesto yidhi war in cabdilaah maxaad doonaysaa iskuul in lay geeyo markaasuu yidhi hooyo maxay tidhi been ma sheega aqaan qur-aankaagi iyo wixii iska dhigo markaasuu yidhi de way hagaagsantay sidaaye may sidaa markaa waan u fasiray isku dayay inaan u fasiro madrasadana waan dhiganayaa iyo qur-aanka gelinka dambe tacliintanna waan dhiganayaa tiyo hadalkayga sidaa u socno isna ila fahmi waayey ayaa nin halkaa fadhiyey allah yarxamu loo odhan jiray safar cabdi ayaa darawal buu ahaa kaariyuu ahaa cil iskuul weligii muu gelin safar cabdi ayaa yidhi adeer waxaad doonaysaa in iskuul lagu geeyo haa beri aroorta ayaan gawaadhida halkaa ka rarayaa ii kaalay anaa ku geynaaye markaa gaadi weynoo dee raran ayaan aroortii ugu tegay safari allah yarxamuyo isagoo laba buug intuu iibiyey qalin
ibu sugaaya halkii ayaa maxan ku jiraa ibi kixii gaarigu waa rari korkana waa la fadhiyaa deher geysaa loo soo socdaa soomaadiga waa transshipmentkii noocii la mid ahaa ee kolba ka gooshay halkii buu shirkii intuu dhagay halkii ayaan gaarigii ku tagnay meeshii gaarigii buu meeshii dhigtay dadkii waa buuxaan line baa sidaa loo taxayay oo dee arday fara badan baa la qorayaa safarintuu gacanta ay qabtay yaa ayuu laynkii oo dhanba jiiray gebi ila weligii laynna muu gelin iskuulna muu tegin ha siduu u jiidhaayo ula murmaayo iyuu directorkiigii weynanka ay qoro waar mee sugde mayma gaarigaasa ii raran oo maxaan kuhaa shacab saaray aduu sidii buu igu qoray safar cabdi ayaa waxaan u socdaa anigoo dadkii wax ila qabtay ilaan bini aadamku keligii uun ma socdee wuxuu ka hor imanayaa dad wax la qabtay iyo dad dhibay buu ka hor imanaya markaa xusuustayda ugu weyn ee aniga hadhin taa safar bay ahaydmarkaainaan inaan ana dadkayga wax siiyo halkaasay ka timid marka waxa weeye waxyaalaha lagaaga dayan karaya waxa weeye xuseenow ama halyay haddii biin maayo wixii lagu gashaday inaad haddii biin maayoguna aad wax ka celiso waa deyn lagugu leeyahay ama hor ilaahay laguu gashaday ama hor adduun laguu gashaday waa inuu qofkii bixiyaa waayo waxaas oo maaragtay successa ama horumarinta naftaada iyo kaalmeynta dadkaagii iyo haddii biin maayo qoraaladaas bilaash kuma imanin carqaladaha kaa hor yimi maxaa ka mida mid iyo laba ma nooga sheekeyn kartaaye weli maskaxdaada mahadhada kusii reeba wallaahi horta dee intii aan korayay ee aan waxbaranahay dhibaato fara badan way taalay waayahay goob dagaalna waanu joognay colaadina taagan tahay gooray ayaa dad fara badan oo aanu saaxiib ahayn oo ama wax wada dhiganayna way soo baxsadeen military soomaaliya iyo kii soomaaliyeed iyo wax galay iyo wax kaleba way lahaayeen annagu waanu ku hadhnay kadib maraykan markii aan tegayna dee qaar waxayla qabtayna way jiraan dhibaatooyin fara badanna way socdeen mid iyo maaragtay halkan inagu aynu ka nirahno dhibaato dadka kale challenges bay yidhaahdaan ama horyimaadada marka imika dhaqanka soo baxee laga cararaayo horyimaadadii xal aan la raadinaynin maxaa markaa horyimaadadii ama challengeskaha ugu weynaa ead xusuusataa waxyaabaha waxaan ka warrami xaggan somaliland soo noqoshadaydii markii aan imi dee nin dalkii ka maqnaa muddo ayaan ahaa oo dhalinyaro oo markii horeba dee aan ka shaqaynay niyadsami iyo laablakac iyo waxqabasha ayaan u imi wax maalahoo aan ka doonayna ma jiro lacagtaydaabaan ku bixinay lacagtayda ayaan ku bixinay dadku markaa waxay moodayeen inaan lacag u imi halka oo kolley tuhunkaasi waa iska jiray ta kuwaa igu daraa waxay ahayd markaan telefoonka sameeyey anigoo markaa kambani maraykana haysta inaan wada galo oon diiday aan idhi maya waxaan doonayaa in dadkii u dhashay dalka ay wax gashadaan oo wixii ay nala yeeshaan markaau yimaado oo kambanigaasi wuxuu ogolaabay in qalabkii uu naga caawiyo ana markaa waxaan ku adkaystay in dadka markaa ka dhaadhicintii horta waxay ahayd halgan wixii nala gashaday dad iska juhalaaya oo maxaan ku idhaaha aan garanayn waxaan juhalaa bay ahay really laakiin anigu waxaan islahaa ma garanaysaa maya dadkan waa dadkaagii waxqabta ha laakiin maxaa iga gaadhay dee markii aan anigu ku bixiyey qiyaas ahaan markaad qaado milyan iyo dheeraad lacagtaydii telefoon aan ku geliyey iyo dheeraad ayaan geliyey lacagtaa hal milyan iyo dheeraad wax aan markaa maxaan ku idhaha kaash ahaan ku bixiyey iyo wax dayn ahaayoon soo qaatay dee waa eeg waxa weeye waa qalabkii waxa weeye satellite-kii waxa weeye maxaan ku idhaha mid kale oo halkaa laga soo wixii oo dhan oo dee company ahaanba aan ku qaatay markaa laakiin dadku wax fahamsan may ahayn siyaasadani kama midhnayn markaa maxaad ku xalishay arintaa maxaan ku xaliyay soo mushkilad waa maxkamad baan aakhirkii ayaan ku wareejiyey oon bal waa yahay wada idinku lix bilood markii aan waday maxaan ku idhaha telefoonaduna waxa weeye markiiba sax maahe waa waxay u baahan yihiin in la hagaajiyo
marka lix bilood waday dhaqtarnimadaydii aan ka tagayeen dib ugu noqday dhaqtarnimadaydii iyagii baan ku wareejiyey aakhirkii maxkamad baanu tagnay way jiitantay sanado sanaday qaadatay yani maxkamadii maxaan ku idhaahaa sare supreme courtkii aakhirkii waxay i xukuntay aniga ya in maxaan ku idhaa qalabkii sidii aan doonayay la soo celiyo in xisaab buuxda aanu gallo jaamacadda Hargeysa anuu markaa guddoomiya u socda Maraykan iyo kulba tagaya Ingiriiska iyo adduunyadii kale oo jaamacadda halkan ugu soo jira ama maxaan ku idhaa wacyigelin ayaa maxkamaddii sare waxay xukuntay waxay iyadu xukuntay ee xaakim loo dhiibay maxaan ku idhaa sheekh sheeganay Soomaad garan oo maxkamaddan hoosa ayaa intaan maqnaaba qalabkii uu xaraashay oo iyaga lacagtiisii raggii shirkadda baabiyay kuwii baabiyay ayuu intuu u xaraashay annagoo dee maxkamaddii sare waxay xukuntay intuu ka gudbay inaanay maxkamad sareba dee markaa jirin intuu ka gudbay ayuu wixii intuu xaraashay uu lacagtii oo dhan iyaga siiyey marka waxyaabahaasa ahaa kamida waa yahay maxaad higsadaysaa qodobada lagugu soo doortay maxaad higsadaysaa haddii biidmaayo ama yoolkaagu uu yahay for example xaggan maaragtay gaar ahaan qoraalada dhakhtarnimada imikana jaamacad weyn baabad samayso maaragtay xagga caafimaadka maxaad imika aad rabtaa inta waqtigaaga ka hadhay ilaahay noo kaa daayay nin qaaliya tahay inaad sii gashato waddanka maxaad ku hamidaa horta dee maxaan ku idhaaa intii aan joogay maka waa qiyaasaan 20 sano labaatan sano aan joogay mar badanoo aan isri ka baxsa meesha way badnay mar badanoo waniba maxaa ku dhigay asxaabtaydii dee Maraykan iyo meelahaan kaga yimina waxay ii qaateen nin waalan aniguba inaan ahay inaan halkan ku soo noqdo hase yeeshee waan adkaystay wax badanna waan ka faa'iiday wixii aan qaban karana bini aadam ahaan waan qabtay mabsuud baan ku ahay higsigaygu dee maxaan ku dhaa waa kii hore un oo ah xaggii wixii aan maxaan ku dhaa dhakhtarnimo wax u qaban karo wixii waxbarasho aan wax uga qaban karo wixii cilmi baaris iyo qoraallo aan qaban karo inaan qabto weeye tiibaanu wadaa hadda waxaan gacanta ku hayaa jaamacad aanu wadnay oo cusub aad u wanaagsan oo aada u socoto France Fanon la yidhaa University oo iyadii baan aada iyo aada xoogga u saaraa iyadee daweynta shacabkii ma garanaysaa waa yahay Xuseenow dhalinyarada imika joogtaa haddii biin maayo waad agtahayo kuwa kamid badda isku tuurayaan kuwa kamid haddii biin maayo saxaraagay ku dhimanayaan ninkaaga darajada ka gaaray adduunka ilaahayna aakhira meel saraha kaa gaadhsiiye agoonka ahaa hooyadii ka soo horjeesatay ee maaragtay waxaa soo maray maxay kaaga dayan karayaan maaragtay waddankoodii ay ku samrayaan adigoo $30 million sanadkii aada sameynaysay waxaad haysay usoo dhigtay maxay kaaga dayan karayaan bilmetelbaba aad leedahay kow sidaas iyo sidaas iyo sidaas yeel sidaasaad guul ka gaadhaysaan sax horta mid yar uu nansaxo hooyo dee ilaahu naxariistee markaa iskuulka kalgacayl iyo maxaan ku ihaa aniga waxayla doonaysay unbay ahaydo ay lahayd kala baxsa meel ma garanaysaa lagu bedelahay laakiinse iyadu goori ayaan wixii maxaan ku idhaa aan doonahayo aada bay ii berber taagnay xagga waxa timi maxaan ku idhaahaa dhalinyarada waxaan u sheegayaa horta waa in qofka bini aadamku xiigsadaa uu wax qabsadaa yool yeeshaa uu isagu go-aansadaa dee ma garanaysaa of course duruufuhu way isbabedeli karaan laakiin waa inuu isagu go-aan yeeshaa anigoo ka lixaad ku jira ayaa waan garanayaa habeen intaan fadhiistay ayaa waxaan xaggii tacliintii dee ma garanaysaa waagaa wax la odhan jiray oo ka lixaad baad dhigatay buuggii lixaad baad dhigatay waa ruuxa kugu badan yihiin ayaa la odhan jiray soo maad garan marka maxaan ku idhaa ayaan habeen waan xasuusanaya intaan fadhiistay ayaa waxaan ihi okay laba class baa ihara kii 8-daad inaan gaadho waa 2 sano da-da aan ahayna dee laba waa dheertay laba waa tii la markaasaa waxaan maqlay secondary school inuu ku xigo secondary school la 4 ku dar waa ila sii dheeraatay jaamacad ayaan maqlay marka jaamacadda dee maan fahamsan cid
cidna u dhaweyd oo gashayna may jirin university baa la odhan jiray af ingiriisigii yaraana waxaan u qaatay maaha university university baan u qaatay inaanad weliga aanad fadhiisanayn ma hawsha yacni taalla halka afar sano inay ku jirto habeenka ah ayaa laba iyo afar iyo afar aan isku daray toban sano toban sano inuu ku dhammaynayo ayaan qabsadoon meel ku qoray waxalaalyaal wax iga horeeyay cid magaraysa wax ii qabanaysa maan ogeyn anugu baa go-aansaday inaan ilaa gaadho halkii markaa go-aansaday ii cayinaa inaan maro yaagaao waa inaad nolosha meel hiigsataa tii ilaahay way jirtaa bini aadamka wax wax kula qabanaya waa jiraan qaarkaa hor way jiraan markaa maxaan ku idhaa taasi ayaa dee maxaan ku idhaa aan ku talin lahaa midda labaad ean kula talin lahaana waxa weeye marka aad wax qabsatana horta dadaal baa loo baahay laysma kaa siinayo cid ku siinaysama imanayaan marka dadaal iyo self discipline inaad adugu isnidaamiso oo waxaagii aad raacdo diyaargarowdo aad raacdo imika dee waxaan arkaa maxaan ku idhaa dhalinyaro iyagii ama tahriib marka ay isku dayayaan waxa weeye dhaqsuun u bood ya dhaqsuun u bood baktiya nasiib ku magaranaysaa ku dhaqaaqaya ana waxaan qabaa in maxaan ku idhaahaa labada arrimood wax laga qabto waayahay dr xuseen halyey aniga shaqsi ahaan haddii aan dib u eego inaan walaalahayn baa maaragtay xanuunsanayo dhowr jeer aan kuugu yeelnay ninkaaga badahaasi maaragtay dabaalanayo waxaan xusuustaayo oon kugu qadariyaa in haddii biin maayo saacad walo lagu yeedhaba haddii biin maayo aad ninkii beeshanka ahaa ee inankii qofkii xanuunsanayay aad u timaado taasi waa dhakhtarnimada xilka uu saaran xitaa habeenkii waata dhakhtarnimada loo kiciyo laakiin setayga sii yaabisay waxa weeye in qof xanuunsanaya oo xilxilan aad dhegaysato saacaddan oo aad la fadhido haddii biin maayo oo aad haddii biin maayo fikirkiisi iyo maskaxdiisi iyo waxaan gubaya aad samir xoogla u yeesh aad u leedahay markaas taabal miyaad nooga warami haddii biin maayo halkii kusan leedahay horta ta u horeysa dhakhtarnimada eeryahan aan ku jiro dawaqaybin maa dawaqaybintu waxa weeye ta u sahlan qof kuu soo galay ama qoys kuu soo galay ama cid dhibaataysan dawo inaad qorto saddex marin waxba wax dhibaato ay leedahay ma jirto waxa weeye inaad fahamto dhibaatada qofkan haysa in maxaan ku idhaa aad intii gunti aad ka gaari karto aad ka gaadho oo ah god buu ku jiraa meel dhibaato ku jiraa waxbaa gubaya waa inaad ugu tagtaa godkii waa inaad la gashaa ood fahmi kartaa waxa ma garanaysaa gubaya dhibaya inaad halkaa iska taagto ood adugu halkaa ka qiyaasta ma soconayso marka waxa weeye cilmigani inaad adugu barato waa inaad ugu dhacdaa oo taqaanaa sidii loogu dhacayay adigoo halkaa ku dhacay waa inaad tidhaaha haddaba sidanaa loo baxay markaasumbaad caawin kartaaaadawoiskaleye dr xuseen maxaa ku farax geliya sidaada shaqsiyadaada ama ku cadho geliya aniga horta bal cadhadayda ahay joogtay cadhada farxadda waxay geliyaa horta ta horeysa dee dalkan aan imi markaan labaatankan sano eego inta qof uune maxaan ku idhaa adee xaggii dhakhtarnimo u qabtay tira male kowdhe fiilkan cilmiganina ma garanaysa qof xanuunsanayo meel jiifa reerku waa ka seexan karaa qof xagga ka xanuunsanayo dhimirka kama seexan karaa reerku oo dhan baa kacsan marka mar haddaad qofkaa wax u qabatay reerkiina waxbaad u qabatay soomaad garan horta waxaa goor walba farxadi gelisa qof reerkii dhibay oo isagii maxaan ku idhaahaa dagaal iyo hurdala-aan iyo wax kastaba geliyey in maxaan ku idhaahaa aan arko wixii aan qabtay oo qofkiina beriibka maalin inta la ii keeno la yidhaa oo waa ka ninkii ama isaguba ii yimaado iyo reerkii taas oota waa farxad weyn magac baan bixiyey ma garanaysaa maandhaye ayaa aan u bixiyey may jiran cilmi nafsigan ma garanaysaa sidii loo daweynayo marka magac psychiatry psycholog waxaasi may jirin marka magac baan doondoono maandhaye baan soo saaray markii horen magaca doondoonaya maan daweeye ayaan imay taa ilaah baa daweeye ilaah
kada dhicinta adduunyada kale iyo wixii aan ka qaban karo marka intaasi of course caruurtaydii iyo oo aan Mareykan intay ku dhasheen qaar kood aan halka keeno maanta barimaaysa dambe baxayaba Mareykan tagay iyagoo deej af Soomaaligi iyo diintii iyo luqadii iyo wixii bartay maanta ka tagay waxyaabaha alxamdulillah bilmetel baba qadiyada reer Soomaaliland markay timaado waxaad ila cadaha badan iminka deen la sameeyay inta la hadlaayo de qof walba la de la wareysanayo laakiin sida markii aynu sheekaysanay ama aan kureysanayay aad ii sheegtay yaani adduunka oo dhan ee dadka Soomaalida oo kale mooyaane ee u baahan ama gaajo u qaba inay ogaadaan qadiyada Soomaaliland ayaad qoraalahan ama maaragtay hadii biin maayo een xagga afkoodi iyo luqadahoodi iyo fikirkoodi aad ma aragtay wax ka tusta taasna runtii hadii biin maayo dad badan oo ma aragtay hadii biin maayo in lagu iyadana lagu mahadnaqo weeye ma aragtay hadii biin maayo marka Dr. Xuseen imika saacadda la hadlaayo wadanka hadii imisa dhaqtar oo xagga dhimirka ah ayaa jooga Somaliland way intaan ka jawaabo waxaan oranayaa horta arrimahan dibadda maxaan ku wadaa dibadda laga dhaadhicinayo ama inta hawsheeda ba ku jiray maxaga siyaasadda mise xagga bini'aadamnimada midba xagga siyaasadu de waa gaar oo Soomaaliland iyo qadiyadeedii iyo dhibaatadii dictatorship-kii wixii ku dhacay ayaa in badan aanu ka warramay laakiin xagga bini'aadamnimada dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba dhibaatada ku dhacday badanaana shacabkan iyagu ma geysanin dhibaatooyin ma ogtahay waa siyaasiyiintii ma garanaysaa hoggaaminaysay ayaa mushkiladaha keentay markaas dadkaasi meel ay joogaanba wixii ay ku dhibaatoodeen waa waxaan iyana meeshii fursadaan helo inaan ka dhaadhiciyo uga doodo haahay sax weeye Soomaad garan tan waxa timi maxaan ku eedhahaa maanta dhimisa dhaqtar baa jooga inta dhaqtar ay jooga horta ma badnaa intaan ogaahay malaha markaad ku darto malaha saddex iyo waxa wax ku biiray dhow ila toban horta waa ka yiri way ka yiriin haddaan sideedii meelaha waa yahay hadii biin maayo waa tan adduunka kale lagu xisaabtamay la yidhaahdo hadii biin maayo qofka dhaqtarka sidaasi waa inuu intaasoo qof uu gaadhayo maaragtay uu dhaqtar u noqdaa marka waxa leedahay hadii biin maayo inaga halkii milyan waxa ku soo beegmi karaya hadii biin maayo hal dhaqtar oo dhaqtar dhimirka marka dhalinyarada joogta maaragtay wax baranaysa inay maaragtay ay cilmiga u baxaan hadii biin maayo weeye jaamacaddan cusub aanu sameynay hadda imika durba dhalinyar jeel cusub baanu soo saarayna oo aad iyo aad baa imika loo bartaa jaamacadda iyo takhasuskaasan ay leedahay waa meesha kaliya Soomaaliya wax ka dhigato marka taa tiim cusub baanu soo saarayna hadii biin maayo iyadana dhibaatooyinkeedna way iska farabadan yihiin bilmetelba waxaa jira in ma aragtay waalidkii in markuu caruurtu imika la joogo had iyo jeer caruurteena maskaxda kama dhisnay calooshu baynu u buuxinaa oo inuu isku dhibnaa hadii biin mayna inaynu ma aragtay bal horta calooshu u buuxino maskaxdii hadii biin maayo buuxinteedii iyo dhisideedu iyaduna shaqo gaar ah ayaa ka dhiman rashiid ahaan imika markaan ku tusay documentary-yadii aan sameeyay ee waalidka ku lahaa war sidaa ma aragtay caruurta ma aragtay waqti goor hore u hoyda war waqti siiya war dhiiri geliya war wadanka jecleysiiya waxaan ogaaday doctor ma aragtay daadaaba iga sii xeel dheere in iyaga laftooda waalidkii kontankii sanadood ee u dambeeyayba dowlad xumo iyo dowlad la'aan iyo wareerun lagu jiray in waalidkii u baahan yahay in isagiina wax la gashado marka qof fayoow in baa qof wax fayoobeyn siin karaya marka baltaana qodobka taabo wal horta maxaan ku lahaa mar sidan aad u dhigtay maskaxda iyo caloosha buuxinteeda dabcan waa loo baahay anigu waqtigii aan imi ya calooshana laba buuxinay wax lagu bixiyaaba iska yara maskaxduna kulley waxa saaraa dadka
culayskii qaxooti iyo dagaal iyo mushkilado daraasadan waaga ka sameeyay oo magaalada Hargeysa caruur iyo dad waaweynba wax noo soo baxay boqolkiiba 40 in dhibaato nafsiyeena caruur iyo dadkii waaweynaba ay hayso oo marka maxan ku jira culayska dadka hayay waxaan og waxaan xasuustaa waaga markii aan imi ciid marka ay timaado caruurta shaad subo loo yibey aanu jirine waxoogii horo uu loo meeyday waxa laaliyala wax kaloo la qabtaa aanay jirin maanta marka aad aragto meesha dadku soo marayeen alxamdulillaah alxamdulillaah aad iyo dhismaha dalka iyo wixii oo dhan shacabkii waa dadaalay aad buu dadaalay ama calool ha buuxiyeen ama maskax ha buuxiyeen horta dadaalkaasi waa jiraa hase yeeshewaayahay halyay noocyada xanuunka ee maskaxda ku dhaca soomaalida maadaama adduunkao dhan dee xanuunkaasi hay ilaa xaawiya aadan noocyada uu u badan yahay xanuunkeenna ama da-da uu u badan yahay adoo soo koobaya ma nooga sheegi karta xanuunada dee ma garanaysaa bini aadamku meel kastaba ha joogay xanuunno ma garanaysaa uu wada arka ayaa jira dhibaatooyin ma garanaysaa ka dhexeeya ama waxaan depressionka la idhaaha noqoto qulubkiiyo ma garanaysaa qulub ayaa la odhan karaa iyo maxaanku idhaahaa waxaan ay psychosis idhaahaan oo kala jaada iyana ah qof dee wax arkaya aan dadka kale ogeyn ama wax maqlaya ama isku daadsan waxaa jira qaar kaloo kala duwan soomaaliya de dabca waa ku aragtaa maxaa u gaara soomaaliya ama maxaan ku dhaha sidee waxan ay u muuqdaan tawa horeysa adduunyada kale mathalan maraykanka oo kale waxyaabaha loo baqdo markaad dhakhtar tahay ee cilmigan ku jirto waa laba su-aalood baa ugu muhiimsan markaad maraykana joogto qofkani wax ma dilaya cid ma dilaya ama miyuu isdilaya horta ta u horeysa xaalada badbaadin horta marka u horeysa qofkani qof buu dili mise isagaa isdili haddii aad arimaha fahmi weydo uu qofkii wax geysto ama isagu isu geysto xil baa kaa saaran dhakhtar ahaa marka hab aad ula tacaalayso oo maxaanku idhaa wixii aad qabanaysa aad ka qabanaysa horta taas waa muhiim wixii kale ee daweynteeda waa halkeeda halkeenna inta badan muxuu dili maaha muxuu dili maaha inta badan ama miyuu isdili maaha wuu dhaqaajiyey baa la yidhaa sidaa u taagan buu iska dhaqaaqaya meel uu u dhaqaaqay la waayaya ya waa reer guuraagii baynu nahayo reer guuraaguna meel ay degan yihiin intay fadhiyaan ma yidhaahaan bal halkan aynu falano aynu hagaajisano caynkaas meeshii ku adkaataba waa ka guuraan qofka biniaadamkuweli socdo qofama hadii bidmaayo aynu maaragtay mar walbaba taasi guuritaanta kale aan ku daraya waa jaadka jaadkadabiyodhagaxdaskumadhaftee kala dhowraa la odhan jiray miyaynu bilmentalba dowlad ahaan ama soomaali lahaan bolosi ama siyaasad ku wajahan xanuunkan dhimirka iyo sida loola tacaalayo iyo dhakhtarada siday ula xaalayaan nidaam u dejisan miyay jirtaa wasaaradda caafimaadku miyay leedahay wax qoraali halkan iyo halkeenwaala qoray laakiin wax xaynkaas ahoo maanta yaalla ma jiro waayahayyaallo ama de ficil lagu dhaqaajiya ma jiro waa oginta cilaaje iska furan magaa waayahay waxyaalo badan oo dhaqankeenna ku cusub baa jira bilmetalba waxay ka tahay maaragtay in hakrasho badan ay jirto oo maaragtay wahsi badani uu jiro in haddii biidmaayo kooxo laysku kooxaysanaayo in lacag deg deg la rabo in la sameeyo in noloshii dariiqeedii ay miyirka ku socon lahayd la rabo in haddii biidmaayo wax kastaba la baabi'iyo wax kastaba anigu aan cuno ama reerkayagu maaragtay a haystaan marka maxay kula tahay inagoo gebagabadii barnaamijka joogna meeshayna wajahaynaa waa xaggee wallaahi horta dee anigoo dhinacna markaan dib u eego hawsha aynu soo qabanay shacab ahaan iyo dad ahaan aan aada iyo aada ugu bogaadinayo ma garanaysaa dadkeenna haddana hawl badan bay noo taala
waxa jeegi soo dhalay waa hawlo aan wali hagaag loo bilaabin loo qabannin oo qabiyo in sugaayo qabiya aad ino sugaayo hase yeesheed kulli meeshi aad joogto ayaa wax laga bilaaba waxyaabaha maxaan ku jiraahaa xaqii waxa hawl karnimadii in maxaan ku jiraa la badiyo in nidaamkii wax qabashada la badiyo oo dadkii la toobaro badana waxaynu ku jiraa wali markaad eegto magaalo weyn ku noolahay ree magaalo joogi minni magaalo joogi program dano magaalo joogu waa maxay maxaa ilaa sharci bay leedahay iyo hab bay leedahay iyo nadaafadii dad la socodkii waxaan gawaadhiyay jiiraayay ixtiraam islahayn ee boobki iyo balaayada taa horta waa loo baahan yahay mid kale iyana loo baahan yahay waxa weeye runtii maxaan ku jiraa xil ayaa qof walba saaran xuquuqna wuu leeyahy xuquuqda hadday dowladdu duudsiiso ama cid kale duudsiiso waa in maxaan ku jiraa uu fahmaa wadooyinkaa jajabay ka maqan eede maxaan ku jiraahaa an cidiba danaynayn si nabada inuu ku doono dariiqa leedee la raaco cashuurna waa lagu leeyahay cashuurtii uu bixiyo inuu bixiyo muwaadinnimadu halkaa ma garanaysa ay ka dhisanto aadwaayahay inagoo gabagabadii barnaamijka joognaa waxaan mar kale kugu mahadnaqaynaa doctor professor haliyey xuseen cabdillaahi bulxan ayaanu maaragtay runtii kasoo gayoonmayno waqti yar inaanu maaragtay barnaamijkan kusoo gabagabeyno aada iyo aada baanu kugu mahadnaqaynaa dadaalkaaga xoogga leh dadka badan ee waxaad u qabatay runtii aada baanu kugu mahadnaqaynaa waxaanaanu guddoonsanay maanta oo kale inaanu ku siino abaalmarin jaaysad aanu maaragtay kugu qadarinayno waxqabadkaaga ayaanu maaragtay haddii biidmaayo aanu ku siinayno haddii aan la yidhaahdo.